والله waxaan ka baxaan baxayna mooshinkan aan daayo abadan aan dhamaanayo dadkan ay wadaan qarindubiska ee jawaanka weyne loor jawaanka weyne maran sitay lacagtuun doonaya dalkan inuu hore u socdo dib u noqdo lama rab dadkan oo mucaaradka ee xildhibaanada ayaan ka banaan baxayna dhamaantood la buriyaan rabnaa dhamaantood dad nadiif la doorto waxaan ku taageeraynaa madaxweynaha qaranka soomaaliya maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo taageereen maya qof qof isog male banaanka iskooda mudda dhan soo baxay qof qof og male lamana soo abaabulin nin walba buushkiisa iyo gurigiisa uu soo baxay nin walbana dantiisii farahu ka soo qaay aan hadda bulukeeta aan dhisaya waana ka soo tegay kadib markaa arkay mooshinkan aan dhammaanayn ee soomaaliya markii wax tallaabo qaado baa mooshinka bilaabmaya ayaan waxaan dantayda waxaan u soo baxay inaan anigu fiirsado oo danta soomaaliyeed iyo danta guud annagoo ka naxayna ayaan waxaan u aragnay horumarka ee socdo ee baahan ee la soo hortaagayo ay soo hortaagayaan xildhibaano dan gaara leh mudaharaanka waxaan ku taageeraya madaxweynaha maxamed cabdullaahi farmaajo iyo ra-iisul wasaare xasan cali khayre iyo dhammaan xukuumadda waxqabadka ballaaran ay qabteenna waan ku taageeraya cid alla ciddii ka soo horjeedsatana annaga waxaan u aragnaa cid qaran dumisa oo dalka soomaaliya aan dan ka lahayn ee dan gaara fiirsanaya waxaan saakay ka mashquulay aniga shaqadeeda waxaan u mashquulay mooshinkan adiga benebeneda oo xildhibaanada ay soo jeedinayaan xildhibaanadan adiga aana shaqaysayno runtii oo mooshinka benebeneda wado runtii aad iyo aad aan u soo jeeda aniga magacayga waa shaafiic shariif maxamed xaqiiqdii maanta jawiga magaalada sida ka muuqatoba waa magaalo arrintu waa waxaa jiro jawi siyaasadeed aad u qasan kulley anigoo ku hadla magaca shacabka ama ummadda soomaaliyeed xaqiiqdii waddanka muddo badan oo dagaalo iyo jahawareer badan siyaasadeed kusoo jiray hadda waxaan joognaa 2018-ka meeshii hore loo sii socon lahaa waxaa moodaa haddana isqabqabsigii inuu dib u soo laabanayo marka waxaan codsanaynaa shacabka soomaaliyeed iyo ummadda soomaaliyeed dagaalo iyo isfahmiwaa iyo khilaafu ay ka soo daaleen marka in shacabka loo turo koox waliba waxa ay tabanaysana si hoose loo wada xaliyo oo la raadiyo dhexdhexaadnimo ama ayaga dhexdooda isu kala dab qaadaan madaxda dalka marka waxaan dhihi lahaa guud ahaan shacabka soomaaliyeed in loo naxo oo dadka dhibaatada 20-kii sano iyo 30-kii sano lasoo dhaafa ku jiray aan loogu sii darin isqabqabsi kale iyo maxaa lahaa kala ra'yi duwanaasho intaas ayaan ra'yigii ku cabiri lahaa.